qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay shaqaalaha ka shaqeyn doona hawlaha doorashada madaxtooyada Soomaaliland ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyn ba halkaasi shaqaalaha ku dhaariyay mid ka mid ah garsoorayaasha maxkamadda gobolka Sanaag. Waxaan u leeyahay ku dhaarinayaa hawsha ama shaqada komishanka qaranka la idii eegmaday inaad si cadaalad ah iyo sinaan leh u gudanaysaan oo cid walba xaqeeda siinaysaan, taasoo macnaheedu waa inuu garanayo saddex isbuuc oo meesha baratamaya. Ana le aad u gudanaysaan mayd ku wallaahiba, mayd ku billaahiba, mayd ku tallaahiba. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Sanaag, Maxamuud Saciid Nuur. Maalmihii baan leenahay tababarkiina maxay tahay ardaydii si fiican bay uga faa'iidaysteen, macalimiintuna maxay tahay si fiican bay u dhammaysay. Maanta waxa weeye waxaanu gabagabadii joognaa in qaybtii koowaad soo xidhanto oo alxamdulilah ay ku dhammaato si nabada. Komishinar Cabdi Fataax Ibraahin Xasan oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa la dardaarmay shaqaalihii halkaasi lagu dhaariyay. Ardayda jaamacaddii aqoonyahanka ah ee dhallinyarta ahna waxaanu rajaynaynaa inay kaalintooda ay buuxin doonaan, iyadoo berrina ay noo bilaabmi doonto wejigii labaad ee tababarkaasi oo isaguna saddex isho socon doona, kadibna ay u boqoli doonaan goobihii ay ku qornaayeen si ay hawshooda waajibka qaran ah ay uga soo gutaan, tababarkaasna ay noqdaan qaar ka mid ah dhaliya oo Ilaahay uu ku anfaco. Intii aanu dur joognay aynu ku urgelinina u eekaa ama u ahaa mid si qurux badan runtii u qabsoomayey. waxaana rajaynayaa insha allah in doorashada soo socotaana si hufan oo wanaagsan inay u qabsoonto. Cabdiraxmaan Axmed Elsar, Star TV, magaalada Ceergaabo.